madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Barco ee loo garan og yahay Alamsa Stadium. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland xariga ka jaray dib u dhis ballaaran oo lagu sameeyay garoonkaas oo la dhigay rooga cagaaran ee caalamiga ah. Dhammaadkii sanadkii hore ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mar uu socdaal ku tagay magaalada Barco uu dhagax dhigay garoonkan maanta dhismihiisa lagu guuleystay, kaas oo kor u qaadaya isla markaana dhiirri gelinaya dhalinyarada gobolka Togdheer. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadcelinayaa sida sharaftale iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee qaranka Soomaaliland dhalinyaradooda aad gacanta u siisay, ama hawl shaqo qaran ha ahaato ama ciyaartooga qaranka Soomaaliland ba ahaadeen. Aad iyo aad baan mudane madaxweyne kaaga mahadcelinayaa maanta garoonkii aad iyo aad quruxdiisii iyo bilicdiisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan umalinayaa. Labadii shirkadood ee dhisayna waan u mahadcelinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee u dhammaystireen. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada gobol ee qaranka Soomaaliland hiil iyo hab isaguna la garab taagan. Mar saddexaad iyo mar labaadna waxaan usii mahadcelin doonaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha iyo agaasimo ku-xigeenka iyaguna mar walba gacan ugu siiyey intii garoonkan dhammaystirkiisii oo ila joogay, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Madaxweyne, aad waxaan ku mahadcelinaynaa dhammaystirka iyo wanaagga aad dhalinyarada qaranka Soomaaliland u hayso. Aad iyo aad baad uga mudan tahay garab iyo gaashaan oo ay ku yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer aniga mas-uulkooda ah. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa agaasimaha waaxda ciyaaro haystaanka nala jooga iyo isuduwaha oo 4 iyo 20 saacadood ugu dambeeyay joogay 5 maalmood meesha si dhammaystirka ay u dhammaystiraan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadihii dhammaystiray. Madaxweyne, halkan aad iyo aad baa reer Barco kugu wada mahadnaqayaan. Waa ku ilaa waxba lama qaban. Garoonkan roogiisu waxaa 700,000 baa la bixiyey, 200,000 waxaa lagu soo dhigay dhismihii, 6,000,000 waxaa lagu dhigay isla rooga laftiis. Lacagta gashay waa $300,000. Sidaasuu yahay weliba garoomada aynu samaynay kuwa ugu jaban buu noqonayaa, kuwa ugu jaban. Marka kusoo dhawow maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Dhismihii dambe lacagta dambaad ku dartay waa intaa iyo qolalkaa iyo taarka lagu wareejiyey iyo dhismaha intaa dambe lagu sameeyey. Aad iyo aad buu dhammaystiran yahay. Dhammaantood waan wada mahadnaqayaa. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa baran saabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad u shaqaynayay oo ah spiritka ciyaaraha. Dhammaan ciyaartooyga waan u mahadnaqayaa. Halkan waxaan uga sheegayaa uga ilaabinayaa maanta 23-ka bisha horyaalka wuxuu ka furmi doonaa magaalada leedahay Cergaabo. 24-kana orodadi waa lagu qabanayaa. 26-ka laascaanood buu ka furmiyaa. 27-kana orodada lagu qabanayaa. Magaalada ku xigaysa waxay noqon doontaa Barco, sii diyaar garooba, horyaalkiina usii diyaar garooba. Maantan waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh, waa maalin runtii farxad u leh dhalinyarada reer Togdheer. Maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland
iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tagay barasaabkii meyerka iyo xildhibaanada ka shaqeeyay. Anigu waxaan oran lahaa uun caruurta iminka dee waa dhallinyare ayaan oran caruure dhallinyarada maanta soo koraysa waxaan leeyahay marka aad kubadda ciyaaraysaan mar walood kubadda ciyaaraysaan waxaad xasuusnaataa inaad geed beertaan dhirta inaad beertaan xasuusnaada oo dadka u sheega oo idinku waxaad tihiin jiilkii soo koreeyey qoriga loo dhiibaye ina xaaji qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye ina xaaji bandare qoriga idiin dhiibaysaa waxa weeye dhirta ilaashada deegaankana ilaashada caani baan waxaa la kala guran kar weyn miyaad aragtay 5,000 koob oo caano intaa leeg weliba annagu hargeysa weli 10 bay maraya waxaad arkaysaa daaqa eed arkaysaan geeli baa daaqaya xooli baa daaqaya maanta neefkeenu waa 20 kiilo iyo 20 kiilo buu maraya siduu u bararsay waa aragtan u ballaadhay quruxda ay leeyihiin xooleen daaqa ilaaliya oo dadka inooga celiya dad daaqa ma habeenya maan lacagta la dul taagan daaqeenii iibsanaaya lacagta sita inooga ilaaliya waxaan idin leeyahay jiilka soo socda maanta waalidiin dhiba qorigii madaxweynihii baa idiin yimi tog dheer maanta way faraxsan tahay farxad maanta tog dheer way u dhammaatay farxaddii ifka weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland baa u yimi kii cadhoonayay iyo kii xanaaqsanaaba markuu araggiisii arkay ayay degeed saasay u kala wada degtay wallaahi way kala degtay araggaad ku bogsanaysa aragga madaxweynaha ayaa lagu bogsanaya hadduu tago imika araggaabo qof hadlaaya iyo qof isdhaqaajinaya midnanba jiro iyo araggiisaasaa lagu wada dhargaya oo lagu soo wada toosaya inaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqno ballanqaadkii uu inoo ballanqaaday ee ahaa inuu garoonka inoo dhammaystiri doono hadday roog tahay iyo hadday extensionba tahayba mudane madaxweyne maanta indhahaagaad ku aragtaa garoonkii oo dhammaaday ballanqaadkaagii aad noo fulisay haddaan nahay reer tog dheer dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxda iyo sharaftaa ka muuqata garoonkaygii sidoo kale waxaan halkan maanta codsiga soo jeedinayaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha inuu noo ballan qaado tartanka u horeeya ee gobollada ee la qaban doono in lagu qabto magaalada Burco ciyaartooyga bahda ciyaartooyga wasaaradda waa hambalyo garoonka inoo dhismay waa qurux badan yahay insha allahu horumar ciyaaruhu keeni doono laakiin wasiirka waxaan weydiinayaa iyo ninkii gobolka qabsanaa ciyaartooyga shaduhi garoomadu waxaa loo dhisay dhallinyar oo dhan haddaa inamada qura looga dhisin hablahana waa loo dhisay hablaha laftoodu caafimaadka way u baahan yihiin hablaha laftoodu iyadoo anshaxa islaamka la ilaalinayo caafimaad bay u baahan yihiin waayo qofku hadduu jimicsan waayo oo muruqiis la dhisan waayo dee hore cudur u qaaday waxba isagoo dhallinyar wax ayaa maaragtay isku daadanaya weligeyga howl badan bay qabteen waa warshadii ubad kasoo saaraysay marka haddaan muruqooda la adkaynin dhakhtarada howlo badan imika nagu soo kalma jira waxaa inanta iyadoo barcurada lolay hala qalo kalabaad baa lagu qalaya waa dhibaato marka loo eegana waxa weeye ma sariskii qofkaan dhisnayn qofkii ila saahay suu abuuray jibicsa muu samayn dee markaa garoonka inamada muruqa muujiya maahee hooyooyinkuna waa inay muruqa muujiyaan hooyo adage ayn baa in adag dhaali karsoo ma wax ciyaari kara ciyaartooygee dhallinyara mid baan ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooya waa ciyaartooyga ictiraafana ay ku hasheen odayaashii siyaasiyiintu ee dhowdho loola cararaya iyo laanda la doonaya in la hirgeliyo moy faaraxo intuu hirgeliyo qulakufa cidana may qabanin soo ma moy faaraxo orda cadiisu ku cararaa balka orre haddaynu yeelo 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Soomaaliland la dhahdo oo calanka qaado meel boorda waxaynu aada u fiicanahayna waa ciyaaraha dad fusud baynu abuuritaanka oo soomaalidu ma way ku wanaagsan tahay athletic marka ciyaartooyga de horta waajib baa saarane kubadda waad ku daalaya waan gool ban dhariya maayo waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami ayaanu idka filaynaa walaad ka doonaya midna waan ka doonaynaa qoladii dhallinyarada dhaqanka imika aynu ku jirro ee xaafad xaafadda inaad baabisa haddii kale ciyaartooy noqon maysaa meel la gaari maysaa xaafad qula loo ciyaaraana dee meel u gaari maayo haddii burcon ciyaartooy aad ka haatana meel gaari maysa burco ka noqo qaranka Soomaaliyad ka noqo geeska africa ka noqo isla caalamka ugu dhow taasaan idka doonayna waxay noo ballana inaad baabisaan xaafad xaafadda oo burco mid ah oo siday u faatay hargeysa iyo cid walba iska celisa kaftanka oo ergu burco aan u dhaafin inaad gaarsiisa maan idka doonayna ma doonno burco kale xaafad xaafada taana idinka waajib koowaad dhallinyarada oo ciyaartooyga ah saasaa inoo ballana
مدحونها جمهوريه الصومالي لان موسبيح عبدو عيد ماذا قلب كسيدا لقرب تاغن دي رجلين اي هرمارين اي حاريكا كتر عسبتال لو هرقلي قيبت بوليسكا اي قبل كتوغدير كاس او وحوين كتريا اذي قيدا عافماد اي عيدن كبوليسكا الصومالي لان اي قصوغن قبل كتوغدير تاليها قيبت بليسكا اي قبل كتوغدير اي مدحونها جمهوريه الصومالي لان وربحين كسيي هاول قلادا عيد ماذا بليسكا اي قادان iyey isbitaalkani waxa uu ka tarayo adeegyada caafimaad ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer mudan madaxweyne waanu ku faraxsanahay booqashadaad nagu soo booqatay ee qaybta booliska gobolka Togdheer ee halkan waxaanu baahanahay inaan warbixin yar ka dhiibno ee dhismaha maanta ee halkan ka dhisan waqtigii ingiriiska inta waxa ku qoladii gaalada hayd ee ingiriiska hayd ba ku kordhiso waa qolada CID da ayaa ku shaqeysta wa investigation حقا فينغرس انفستيجيشن يا كرايمس انفستيجيشن يا تيرريزم انفستيجيشن سي تي يو جي ايا كدسن والكي حاليان وربحينتا كوغو سيني قولو سي اي دي ان نو جوكتو اد وان اكسن او وخي كرايما اي يمادا انان كورورين رونتي مركان كو ورب ا اسمها وان كو تسي دونا وا انغريسكي افرت بيني غرجو هو خا كسو غليا خولي ايميغريان كديدري حتدا ساعتا way daayacantahay waxaan doonaynaa inaanu sidaan horoba kaaga codsaday inaad nala aragto sida ay muxuu ahaa u eegtahay hanka kale waxaa ka dhisan cusbitaal bay ka hirgeliyeen niman buliiska kala shaqeeya oo xalay warbixinteeda ku jirtay oo ka mid a buliiska ka mid ah oo saraakiil ah oo hal injineer iyo laba dhakhtar oo aanu habeenbarka soo toosino marka dhaawac gaadho amba dhibaato gaadha ciidanka buliiska oo aan iyo aada iyo aada aan ugu mahad celinayo iyadana waad nala eegaysaa waxa hadda dhammaaday ee waarkii iyo farmasiigii uu dhammaystirnaa ee taliyaxiyeenkana xariga ka jaray ee iminkana waxay gacanta ka qaadeen laabkii oo u baahan in la qalabeeyo waana nala arki doontaa ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha allahu bidmillaahi kariim aad baan ugu faraxsanahay codsigaygii haddii aad tixgeliseen aad baan ugu faraxsanahay kraamka nagu badnay waxa weeye saar xalay idin sheegay waa kufsiga iyo toorida ee muxuu ahaa xagga muxuu ahaa dilku wuu fudud yahay iminka oo hoos buu u dhacay sanadadan iminka aan ku jirno iyo bilahan ku jirnaba laakiin waxa noogu daran waa kufsi wax la yidhaahdo kufsi wax la yidhaahdo reybkaasoo noogu badan waanan soo diyaarin doonaa khamriguna waa labaad ee noogu daran isagana xadkii waa nagu furan oo waxaanu dee xad leenahay etoobiya iyadana waxay u baahan tahay la dagaalan fara badan iyo ifis badan iyo dagaal badan bay u baahan tahay in la geliyo sidii warbixintaydaba ku jirtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo ku guda jira socdaalkii uu ku mareeyey magaalada Burco ayaa booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco si uu ugu kurgalo adeegyada ay bulshada u qabtaan sida ay u socdaan waxaana halkaa ku qaabilay xubnaha golaha deegaanka Burco iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Burco halkaan joognaa waxa weeye dowladda hoose degmada Burco oo aan ka wadno hawlo fara badan ka wadno oo aad iyo aad u muhiima sidaa awgeed baan waxaan jaalaysanay madaxweynuhu inuu howlahan ka wadno iyo fooqa degmada aanu samaynayno ee maanta aan isleenahay hal idinka hadho golayaasha deegaanka dambe ee burcaymanaya ha idinka hadhe inaan soo tusno guryaha yar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sanadood ah waa guryihii la dhisay 4 sano 10 sano ka hor 10 sano ka hor iyo wax ka badan maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu hayay hoolkii lagu shireeyay aan isugu geynay halkan imikaan joognana waxaan u soo rarnay technicianki iyo baabuurtii kuwaasoo markii hore isku jiray xafiisada maamulka iyo baabuurta way soo riyaadeen halka saasaan u kala qaybinay dowladdii hoose waana nagu filantahay mashaal halka madaxweyne ayuu waftiga waxaan u keenay madaxweynuhu inuu arkana inuuguna duceeyo in ilaahay subxaanahu watacaala tacabkaasaan gelinay meesha uu noo xasiliyo uu noqdana in lagu intifaaco waa mid lagu intifaaco uu noqdo intaasaan madaxweynaha markaa aan ugu yeedhnay waxaan leenahay aada iyo aada baan idinka mahadnaqaynaa marka hore safarkii aad ku timi magaalada Burco ayaad su-aad sheegtay inaad farxadda kala qayb gasho dhalinyarada shacabkaagii mar labaad halkan aynu joogno maanta oo dowladdii hoose ee Burco mudan madaxweyne gole degaan baa naga horreeya hore waxaana guri degaankee labaad weli degaankee naga horreeya 10 sano joogeen annagana waxaana la doortay 2000 iyo
madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu booqday xarunta ciidanka qaranka uu ku leeyahay magaalada Burco halkaasoo warbixin uu ku siiyay taliyaha ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex lugeeyay waddada halbowlaha u ah magaalada Burco iyadoo bulshada magaalada ku dhaqanayna ay si weyn ugu riyaaqeen socdaalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Togdheer. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 3 maalmood ee ugu dambeysay socdaal shaqo ku gaala bixinayay gobollada Togdheer iyo Saaxil isagoo u kurgelayay sida ay bulshada ugu shaqeeyaan hay'adaha dowladdu, waxaana madaxweynuhu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo xukuumaddiisu ay labada gobol ka hirgelisay, qaar kalena madaxweynuhu uu dhagax dhigay.